السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سومالوين ميل والبو جوجتان قدل يدبد آدايان دي سلاميا آدايان وما هدع لنا يا دانيار تبادن قبلها يوليشيس كوكجرو ساو غرابكي ساري انا صوب بوغضي انيغان وان ادين صوب بوغضي وان ادين ساري حاطن وحان اذا كعصونا يا دمانتينا اي انتو عصوية دبكي ما دونتا انا ساو غرابكاس نو سارتان anaga aan idin saarno si aan anaga isku caabino hadduu qof ku saaro adigana u saar hadduu YouTube leeyahay ama YouTube uu leeyahay hal subscribe haysto ama toban subscribe haysto hadduu ku saaro waana u saarta dad badan ay saaray anigana waan u saaray oo lahaa YouTube aad iyo aad u maasantiin marka hore subscribe ka naga ilaabina gambaleelkan waa muhiim qofka markaas subscribe u saarto gambaleelka hadana furanin waxa uu ma tareysa gambaleelka waa muhiim gambaleelka furo si aad ula socoto video walba aan soo gelino aad ayaad u mahadsantiin maanta waxaan doonayaa dhalinyaro badan baa jirto oo YouTube lay ah ama dhalinyaro badan oo aan YouTube lay ahayn oo hadana jecel in ay wax walbo helaan si fududna ay ku helaan marka waxaan islahay maanta YouTube-kayga inkastoo loogu bartay inaan soo gudbiyo qisooyinka dhaca diiniga iyo waxyaabaha dhaca caadiga ah inaan soo gudbiyo laakiin marka arkay baahi badan oo ka jirto dhanka YouTube-ka application-nado kale markay dadka u baahan yihiin edit graphics iyo video in laga shaqeeyo kale markay u baahan yihiin dabti aniga halkaan waxa ii yelo u jeedan Kenya Minister oo waxa waa no water bag waaye macnaha malaha xayeesiin iyo waxas madul saarno markay macnaha video ku edit graphics lama ogaanay ina ku soo edit graphics Kenya Minister waxa jiraan Kenya Minister oo waxa jiraan markay video ku soo edit graphics qaybta kore ay ugu qoran tahay Kenya Minister oo la ogaanay ina fiidigaas ay ku soo adad gareysay halka kana waa fiid maatahan waa idin soo galiyay big artist kaasna waa idin soo galiyay oo sabirada lagu habeeyo tournament kaana mar ayaan idin kaga soo bixi doonaa 10 ee koodaasna mar ayaan 10 idin kaga soo bixi doonaa yaani waa cod ayaad ku duubi kartaa oo codkaagu fasiixayo kaaga dhigaya marka maanta ma doonayo waqtigan inoo dheeraado idinkana ay ugu dul caajistaan ayaad ayaa u maasantiin maanta waxa doonayaa in aan idin la wadaago adigoo app soo dagsanin sidee Facebook gaaga Facebook kala uga dhigi kartaa laba Facebook yacni laba Facebook iyo laba Messenger laba WhatsApp sidee ku isticmaali kartaa hadaba waa iska fududaa waa iska easy marka laba ciwaan leedaho kale laba Facebook ayaa laba Facebook ayaa ka dhiganeysa laba ciwaanka ayaa labada ciwaan ayaa ku kala furaneysa marka hadalka hadii soo bato hadoo sii bato hadalka waxaan u maleynaa in ay ugu dul caajistaan oo idinkoo meeshii la rabay aan gaarin aad video ka gudubtaan marka insha Allah waxaan isku dayaa inaan soo koobo maxaa u baahan tahay marka ugu horeysa inaad tagto halka kan ee ku qoran tahay settingiga ayaa ku dhufanaysa settingiga markay aad ku dhufato hadii waxa laga yaabaa inaad macnaha marka raadiso oo aad arki weysid halka ay ku qoran tahay ama shayga aad u baahan tahay meesha laga raadiyo marka ayadoo lagu aan ku soo dhib yareynayo waxa sameeyneysa halka kan maxaa lahayn halka kan ee sirjinka ku qoran tahay ayaa taabanaysa sirjinka markay ay taabatid aniga wuu ii yaala oo mar hore ayaan ku habeeyay laakiin waa tirsi ay idinka cajirida kugu siiyo halkaas waxa yaalo dual messenger marka halkaas waxa ku qoraysaa hadoosan inta ku aalin halkaas waxa ku qoraysaa dual messenger ayaa ku qoraysaa hadda waxaan ku dhufanaynaa halka kan marka ku dhufato kadib waxa ka sii dooranaysaa halka kan ee ugu sareysa ayaa ka sii dooranaysaa markay aad ka sii doorato waxa imaaneysa halka kan ay ku qoran tahay dual messenger waad ku dhufanaysa application-ada ayuu ku soo saaraya wuxuu ku soo saaraya messenger kan waxa ku ogol yahay in laba ka dhigato Skype oo kale Facebook Snapchat WhatsApp okay badhamadana u jeedid oo baahe farta ku taabanaysa bas hada WhatsApp ka ayaa laba ka dhigaya laba marka ka dhigto halka kan ayaa wuxuu ku soo fuuleysa install ama ladak marka waqti ma baa hanba confirm dhayaa ayuu ku leeyahay confirm ayaa dhayaa confirm marka dhaado halkaasi oo ofta ah ayaa on ka dhigaysa hadda jay saa u jeedan ba messenger mahalla whatsapp kii wuxuu noqday laba messenger ay laba whatsapp ayuu noqday sorry laba whatsapp ayuu noqday marka haddii aad u sii baahan tahayna Snapchat laba ka dhigi kartaa Facebook laba Skype laba Messenger laba hadda marka waxaan idin ka qancinayaa waxaan idin tusayaa bag ayaan leeyahay oo dib ayaan u laabanayaa laba WhatsApp ma haystaa mise hal WhatsApp ma haystaa okay hal WhatsApp waa ka sahal ka soo isaarayaa
وكي عادي أورجينال كان استعماله هالكسو يزاريها انتو جيد وكنا كان هادنا سو دكسده مركو حاين تصيا انو نيو يهي مركو اقشيد وحوكا اقبعين يهي لمبرينا قلسود اما لمبر سومالي قشو اما لمبر كلا قشو لكن لمبر كاوس ابكاسكو استعمالي سيد كانو كومي استعمالي كرتد سيدة لصعو لكن لمبر عصوبو اقشا كرتا agreed and contact your layer waxa u baahan tahay ina lambar geliso sidaas ayaan laba WhatsApp ku heysata waxaan u maleynayaa inaa fahanteen waqtigana oo idu ku dheeraaday 5 daqiiqo si maraya aad ayaan maasantiin hadii aan markii hore soo garab noo saarin hada noo saar si aan isku la socono hadii aan YouTube la tahayna aan noo saarto anagana waan ku saari doonaa salaamu allahii alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa brotherkiina idan leh maalinta idin wacnaato waa u jeedaan qoraxda maanta waa 24 great malaa mise centigrade allah aad ayo kullu shay aad ayo salaamaya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.